ولا سبوبية أنا وعشان لو أنا بوبي نهديان هدي مخدلة دولة تيجي راح صدي ذكر روك على أبوه أنا قاعد بوبي نو حوزي إن يعني أسكر نو صدرين تي أيو يجو ويجي هنا كيران ده ويحكي سويب سيد يدو سمالي لان قود حالا قد رمي سحر برر بحسن كاسوس كرو كعب اللار كوي معيشة دا أيا سامين باللار وحا وكوي يشي قود حال داد كدن يرتا يكون سمالي لان magaalada berber ee xarunta gobolka saaxil ayaa dadka danyarta ka ganacsada khudaarta iyo maciishadaha kala duwan waxay cabasho ballaaran ka muujinayaan sixir bararka baasan ee xarkaha goostay iyagoo sheegay in sixir bararkaasi saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada berber telefishka caalamiga CBS wax ka weydiiyay dadka ayaa waxa ay sheegeen in maciishadu maalinba maalinta ka dambeysa ay kor u sii kacayso waxay kale fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Mustafa Saaji iyagoo ka codsaday in ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata maciishada kala duwan in dabagal ballaaran lagu sameeyo oo loo ogaado qiimaha ay wax ku soo iibinayaan si ay dadku u helaan maciisho jaban waana kuwa iyagoo amuraha iska hadlaya xirbararkii horta aad buu baahday uu ballaaran yahay miiskayga aniga waa kaas waxba ma saarna miiskaygu wuu buuxi jiray maantana sixir bararkiiba sidaa anugu laablaabtay imaga waxba islama hayo waayo wasiirkayaga sharafta lehna war nooma hayo dowladdu war nooma hayso masaakiintii berbera ku noolayd ilaa 57-kiibaan anigu taagnaa anigoo marna inana marna guri leh ma garatay maantana waa kaasoo halkaasna koobka caanaa waxaanu siisan jirnay sumuli maantana 8 kun buu maraya iyo 10 kun iyo koobkii yaray caanaha in arinka maciishada iyo sixir bararka hoos loo eego naga dadka laga jibiyo haddii kale dee waxay noqonaysaa in gamcaal la iskula tago oo ay dadku hal dabaqad noqdaan oo dabaqada u sarreeyaan noolaato labada dabaqadna meesha ay ka baxaan maanta waa ogtiino wadanku wax ku jira marxalad siyaasadeed oo aada u adag haddii ay taasina noo sii raacdo inuu meel u cararnaba garamayn anagu wasiirka ganacsiga waxaa lanayay ganacsada waxaa ku dabagashaa warshaygana ay naga yimiinayaan inay soo iibsadeen wixii ay ku soo iibsadeen inay keenaan anugu waxaan aaminsanahay ganacsatada iyo wasiirka ganacsatada ahayn ganacsatada ayaa awood badan waayo dhowr bood ka hor waxaa la isla gaaray in ay ganacsatadu keento wixii ay wax ku soo iibsadeen ta shaqo joojin bay sameeyeen tii ganacsatada iyo dadka loo kala leebaho annagaa boobina waxoodii yaan askar nala soo dirintay cambaha ilaa xabada lindhanaanta ilaa geedka yar kamsarada wax waliba xagga kale khaligaysareen waxaana magaranaysaa islaamaha ka shaqaysta sareebada kalabar baa ka kacay sareebada hilibkii godheefka xoolaha la goyn kari waa qaar baan hadeerto dhowr bilood ilaa rabadaan aan dharigooda dhanaanis hiliba ku darsan waa dareemaysaan qof dhari karsaday oo aan hilib ku darsan dadna markii horeba shaxaadkay ku noolaayeen dee dorku dabaqaday kala ahaan jireen hadirti dabaqadeba ma kala jiran oo inagu waa hayga iyo sagxadaas unbay kala noqotay dadna si soo raashin oo keento oon wax jaban oo aanu hadib kafaa xelwo hadda soomaad garaniin marka waxa weeyaariin aniga gadbadan hadhuudhow 300 iyo baa layga soo siiyay 15 300 iyo 15 maxaa keeray waxa keeray dee waxbaraan iyo abaar iyo hadib kadan layay ayaa keenay marka waxa weeyaan kuwanuna waa inay beeraha shicibku waa inuu beeraha beero oo xabxabka oo hadii imkada cambaha oo hadiba tamaadhada oo hadiba wax walba wayna soo saara dasow maad garan waanu boobaynaa hadii imkada dowladda dasow maad garan waxa halka xoolaha nagu geeyay waanu boobaynaa iyo ganacsadaba wixii wax keena hadii imkada leeyahay waxa jira anaga qaar naga sii hooseeya oo ka kooban tahay dhowr martabadood waa mid sare mid hoose iyo mid dhexe sixir bararka sanadka maanta berbera ka jira uu saameeyey kii sare iyo kii hoose buu saameeyey weliba wuxuu dhulka dhigay dadka jilisan ee masaakiinta ee ku nool magaalada berbera saakadan xabadii tay dhahayd ee la siin jiray 1500 2000 baa laga siinayay marka meesha waxaa ka baxay naxariistaradii meesha waxaa ka baxday isudamaqashadii marka waxaan leeyahay war ganacsatada gobolka saaxil ku nool dib ha u eegaan oo ha hoos ha u eegaan dadkooda jilicsan ee tabaalaysan ee ku nool magaalada berbera ummadiina u naxariista la wadaago xogaha rasmiga ahe maxay tahay qiimahan kordhiyey si ummadu ugu qanacdo maxay tahay
taasoo diray wasaaradda ganacsiga waliba wasiirka ganacsiga maxamed xasan saaj waxa la yeeyay mudan wasiir farintan ku dirnaa haddana hay ganacsatada yar yar ee businesska waxaan leenahay umada loo naxristo rasmiga ah loo sheegay xaqiiqada dhabta waxa uu jeedinayaa markaa uu soo jawaabeen farintan diray taa weeyaan qiimaha raashinku uu kordhay 100% marka leego maalin walba uu sii kordhaya inuu wax ka qabto ganacsatada Soomaaliland iyo sixir bararka maalinba maalinta ka dambaysa xarkaha goosanaya xamsa axmed ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga afrika magaalada xibeedka berbera